maanta ay tahay daacadda maanta bishii July oo bilowday afarta waxaan idin ku gudbay adeerkayga iskayga dunida hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee shacabka madaxweyne Maxamed Cismaan Jawaari oo aan kasoo qayb galay inaan saxiixo xuquuqii taasiisa adeer Jawaari wuxuu ahaa mudanada qadiib ku ahaa baarlamaanka gaar ahaan dastuurka Soomaaliyeed lafdhabar ay ugu ahaa sababtii waxaan ku taqsiiday xuquuqda Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhinaciisa qaaradiisa iyo intii أصحابنا هي بصدق إيمان الله نرسي عن الله سبحانه وتعالى والله يا جنة الفردوس الدنيا والله يهي وقرير الله هو السبيل من دافر الله وأمرينا إن شاء الله أن نوفي فقطنا معنى تاس نحن سعيكم إن شاء الله رب العالمين على الله سيدة السلطان من الجواري مقصو ما لكم لك على الشيء وهو أهل فردك مصدر كان يتعلم الصومالية أنا كارا أنا إني doorashada qayb weyn ayuu ka qaatay siiba jadwalka iyo raaca doorashadii dalka madaxweynaha ee dhammaan arrintii dibadda garabyihii ku siiyey qoraaladan aaday gaarisa ay jireen ama kasbeen waaya desna waaya marka waa soo daahay aleehado iska taasiyana markale ma sadexaad ilaahay tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo kaliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.